wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qowm walba iyo balad walba u diri jiray rasuul hanuuniya oo ku xaga Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, oo kana fogeeya kufriga iyo in ay Alle u shariig yeelaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse u diray Banu Israa'iil kadib markii ay muddo dheer ka cabanayeen cadaabkii iyo dulmigii uu Fircawn u geysan jiray. Fircawn ayaa addoonsan jiray oo carruurtoodana ka gowrici jiray oo dumarkoodana ka addoonsan jiray ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka idmay in Nabi Muuse calayhi salaam uu Fircawn hortiisa uga soo daahiro isagoo nabi ah oo risaalana wada. Waxaa xilligii Nabi Muuse calayhi salaam jiri jiray nin lagu magacaabi jiray Saamiriyi, wuxuu ahaa nin ka mid ahaa Nabi Muuse calayhi salaam qowmkiisa, magiciisana wuxuu ahaa Muusa ibnu Dhafar. Waxaa kaloo la sheegaa in magiciisu uu ahaa Miikha, deegaankiisuna wuxuu ahaa Karmaan. Waxaa kaloo la sheegaa in uu degganaa meel la yiraahdo Baajirma, wuxuuna ka mid ahaa khabarka qiso uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa inooga warramay. Wuxuu Alle yiri subxaanahu wa tacaala, qaala famaa khatbuka yaa Saamiriy. Wuxuu Nabi Muuse calayhi salaam Saamiri ku yiri, Saamiriyow, muxuu yahay sha'nigaaga? Maxaa kugu kallifay in aad waxaan samayso? Qaala basurtu bimaa lam yabsuruu bih. Saamiri wuxuu yiri, markii aan badda ka soo baxaynay oo Fircawn iyo ciidankiisana la halaagayay ayaan waxaan arkay wax dadka kale aysan arkin, oo ah malakul Jibriil calayhi salaam isagoo faras saaran. Faqabadtu qabadatan min athari rasuul, kadibna waxaan ciid ama carro gacantayda uga soo qaatay raadka Jibriil faraskiisa. Fanabadtuha, kadibna waxaan ku firdhiyey dibigii aan dahabka ka sameeyey. Markaas buu wuxuu u yeeray sida dibiga oo kale, ibtilo iyo fitno darteeda. Wakadaalika sawalat lii nafsi, waxaana in aan sidaas sameeyo ii qurxisay naftaydan xumaan faridda badan. Qaar ka mid ah mufassiriintuna waxay sheegaan in Fircawn uu carruurta wiilasha ah ee Banu Israa'iil u dhasha uu dili jiray, iyo in Saamiri uu dhashay sanadkii wiilasha la dilayay. Markaas bay hooyadiisa intay u baqday waxay dhexgelisay meel god ah, kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray malakul Jibriil calayhi salaam si uu u barbaariyo oo uu u quudiyo. Sidaas darteed ayuuna Saamiri u gartay markii uu arkay, wuxuuna ciid ka soo cantoobay Jibriil calayhi salaam raadkiisa. Saamiri hooyadiisana waxay sheegtay in ay Saamiri dhexgelisay meel god ah, kadibna Jibraa'iil ayaa intuu u yimid isla kafkiisa afka u geliyey. Markaas buu wuxuu ka nuujiyey caano iyo malab, wuxuuna gacanta ku hayay ilaa uu ka bartay. Markii uu Saamirigu koray oo uu weynaadayna wuxuu sabab u noqday fitnadii Banu Israa'iil, waxayna ka bilaabatay markii uu Alle subxaanahu wa tacaala doonay in uu Nabi Muuse calayhi salaam ku soo dejiyo Tawraadka oo uu tusiyo mucjizooyinkiisa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in uu muddadaas ka soo go'o qoomkiisa si uu Rabbigiisa ula kulmo oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyo Tawraadka. Kadibna Nabi Muuse calayhi salaam ayaa isdiyaariyo kacay isagoo doonayay Alle subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, wuxuuna qowmkiisa ooga tagay oo imaam ooga dhigay walaalkiisa Haaruun calayhi salaam si uu qowmka arrimahooda khayr iyo wanaag ugu hago. Kadibna markii uu Nabi Muuse calayhi salaam soo istaagay Rabbigiisa hortiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey Tawraadka isagoo alwaax ku qoran.
xilligaas ayuuna saamiri bilaabay in uu ka faa'iidaysto oo uu baadiyeeyo nabi muuse calayhi salaam qowmkiisa. Kadib markii uu ogaaday in ay ku dhibban yihiin dahabkii ay ka hor inta aysan fircawn ka soo cararin ka soo tabal caaraysteen aqbaadii ama qibtiyiintii fircawn qowmkiisa ahaa, wuxuu saamiri ku amray in ay iska soo aruuriyaan oo ay iska soo tuuraan wixii ay wateen ee dahab ahaa si ay uga takhallusaan. Kadibna waxay sameeyeen sidii uu ku amray. Markaas buu saamiri intuu dahabkooda qaatay wuxuu uga soo sameeyey dibi, kadibna wuxuu u sheegay in dibigaasi uu yahay rabbigooda iyo muuse rabbigiisa. Wuxuu ku yidhi, balse muuse waa uu illoobay in uu horay u sii qaato. Waa halka uu alle subxaanahu wa tacaalaa yidhi, فَأَخْرَجَ لَهُمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَارٌ فَقَالُوا هَذَا إِلَٰهُكُمْ وَإِلَٰهُ مُوسَىٰ فَنَسِيَ. بنو إسرائيلنا جاهل نمدو دوا أي رميستين ساميريغا هدل كيسا وحين أماليين إن ديبغو إلهو ديهي. وحو هارون عليه السلام اسكود ديي إن او هنونيو او كبرا رجيو خلط كودا بلسما أيسان أطيعن هدل كيسا. مركي او نبي موسى عليه السلام اسو اللابتي قوم كيسانا وحو آد او علانتي ولال كيسا هارون عليه السلام. وحو ألا سبحانه وتعالى اساقو نبي موسى ايو نبي هارون كهدل ييري، قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا. وحو نبي موسى عليه السلام ولالكيس هارون كيري، هارون ومركي آد أركتي إن قومك أي كل من دين تود محاكو ديدي ألا تتبعني أفعصيت أمري. إن آد كسو تكتو أو آد إسور راعدو أو آد إيتي مادو ما وحاد كو عاسيدي أمر كيجي أها إن آد خليف إغان نقطو أو آد بوس كيجا سيبو حسو أو آد قوم كواناجيسو غدا شيدا. كدبنا نبي موسى أيا إنتو غركا إيو مدحا كقبتي لنكيسا أسو جيدي ولالكيسا، قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. مركاس بو هارون عليه السلام كويري، إنا هويو ها إغجيد غركا إيو مدحا، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. أنيقو هدي أن كسو تجلها وحان كبقي إن آتراه دو وحاد كلاقي بسيبنو إسرائيل أو ما آذن حفدرين دردارا كيغا. وحو ألا سبحانه وتعالى نبي موسى كهر انت أوسن سول لابنين أشيغي إن قوم كيس لفدني يي قداشي سأو أي دبي عابودين إيو إن أو بادي يي نين إيغا كمد أه أو لغمغ عابو سامري. مركي أو نبي موسى عليه السلام سامري أسو جيستي أو ويديي سببتا أو سيداس أسمييين وحو سامري قو أشيغي إن أو عيد كسو عن توبتي راد كفرسكي جبريل مركي أو سود ديغي سي أو هلاغو فرعون إيو عيدان كيسا. كدبنا سامريغا أيا عيد داس كو قرسدي أكتيسا إلا مركي أو بنو إسرائيل ديبيغا أسمييي أو أو كفر ليي قيب كميد أه عيد داسي. مركاس بو ديبيغو ييشي لوق أو إغ لوق اللؤدا أو كالي أرنكاسو أها فتنو إيو امتحان بنو إسرائيل لغو امتحامييي. مركاس بي إيجونا إنتي رميستين كفت نوبين فلعلين تأو نبي موسى عليه السلام أرنتاس كسمييين وحي أهيد إن أو قوم كيسكو أمري إن أي قويان ساميريغا أو أيسان لهدلين. ألين وحو يري سبحانه وتعالى، قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس. وحو نبي موسى عليه السلام سامريغا كويري، سعو وحانو لشكو قسوغناتي إن آد أحد والبا كتراه دو لا مساس، لا إمتابتو، أنقف متابتو. عقوبة ديسا وحا كمد أهيد إن أوسن قفنا تابنين، وحادت كالوغا ساري عقاب لغو عقاب يودر تيدا. كدبنا وحو آخر كلهان دونا عقاب كالي، وإن لك موعدا لن تخلفه،
aakhirana waxaad ku leedahay ballanqaad ciqaab iyo cadaab ah oo allena uusan ka bixi doonin. Kadibna wuxuu Nabi Muuse calayhi salaam ku yiri, wanzur ilaa ilaahika alladii dhalta calayhi caakifa lanuxariqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Eeg ama fiiri ilaahaagii dibiga ahaa ee aad caabudaysay, intaan dab ku gubno oo aan ku dhalaalinno ayaan badda ku shubaynaa. Dibigaas masiirkiisuna wuxuu noqday in Nabi Muuse calayhi salaam intuu hortooda ku gubo kadibna uu badda ku shubo. Kadib markii dibigaas la gubay oo ciqaabkii weynaana uu saamiriga ku dhacay, waxaa sidoo kale laazim noqotay in iyagana la ciqaabo kuwii dibiga caabuday. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala albaabka tawbada u furay banu Israa'iil kuwoodii ku dhacay dembigaas aadka u weyn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yiri, إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. كوى ألا سبحانه وتعالى سكدي سدب إله كدكتي اي عابدي وحا انت اي الدنيا دا كنو ليهين كد عدونا عرض ربي غودا كفرقي ايو غال نمدي اي ربي غودا كغالو بين او جيدا. Sida aan kuwan ku sameynay ayaanna ku samayn doonaa kuwa been abuurka sameeya ee diinta Alle ka fogaada oo ahlul bidcooyinka ah. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. كوي حمانتا إيو كفرغا إيو معاسدا سمييي كدبنا أسو اللابتاي إيمانكا إيو عملكا واناكسن كدب مركي توبدنا سوحا أهلي مادين كدب ربي قودوا وقلافا قففكودا اللوا مدئن حريستا إيغا إيو قف والبقو سيدودا أو كالي التوبد كينا. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey istighfaartii ambiyada, markaas bay ku celceliyeen iyagoo oranaya, la in lam yarxamanaa rabbunaa wayagfir lanaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Kadibna wuxuu nabigooda Muuse calayhi salaam ku amray in ay xaqiijiyaan tawbadii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku shardiyey. Shardigaasoo ahaa in ay islaayaan oo ay iyaga dhexdooda isdilaan, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yiri, وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلِ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِنْدَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Kadibna qowmkii ayaa intay isku yimaadeen waxay isku garaaceen seefaha iyo toorrayda ilaa looga dilay intii laga dilay oo intii ka soo hartayna ay ka soo hartay. Markaas bay Nabi Muuse u yimaadeen iyagoo ka codsanaya in uu Alle subxaanahu wa tacaala naxariis uga dalbo, waxayna xaaladdaas ku sugnaayeen ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalay tawbadooda. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse u soo waxyooday in kuwii la dilay ay yihiin kuwo nool oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga quudinayo, iyo in kuwa soo harayna la aqbalay tawbadooda. Kadibna Nabi Muuse ayaa aad ugu farxay Alle amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxay tafaasiishan fahfahsan ee ku saabsan saamiriga qisadiisa ku soo aroortay sheekooyinka ahlulkitaabka, kuwaasoo ay inoo bannaan tahay in aan ku sheekaysanno haddii aysan khilaafsaneen sunnada saxda ah ee ka sugnaatay nabigeena Muxammad calayhi salaatu wassalaam. Dhammaan waxaan qisadan ku soo sheegnayna waxay ka mid yihiin aaraada mufasiriinta la ictibaaro ee Islaamka, oo ay ka mid yihiin al-imaamu al-Tabariyi iyo ibnu Jurayji iyo Baqaawiyi iyo Qurtubiyi iyo ibnu Catiya iyo Suyuuti iyo ibnu Cabbaas iyo ibnu al-Jawziyi raximallahu al-jamiica wa radiyallahu canna jamiica.
اللهم اهدنا صراطك المستقيم، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، ووفقنا ربنا لكل ما تحب وترضى، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وثبتنا ربنا على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم حتى نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.